maanta oo kale sanadii 1990-kii ayaa muqdisho xil habeen ah waxaa laga saaray dawladdii kacaanka ee madaxweynaha ka ahaa maxamed siyaad barre oo dalka ka talinaysay muddo 20 sanadooda haddaba sidee ayuu ku timid dawladdaasi la riday maxaase dhacay warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa soo jeedinaya cabdiqani cabdullaahi ibraahim taariikhdu dadka ay bartaa waxay doorad mareenay waa taariikh in dib loo xasuusto u baahan wixii Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho ka dhacay 26kii Janaari 1990-kii markii saq dhexe habeen Muqdisho xabad looga saaray madaxweynihii dawladda militariga Maxamed Siyaad Barre habeenkaas waxaa soo afjarmay 22 sano oo dalku ka jiray xukun kale talisnimo aha waxaana la galay 30kii sano ee la soo dhaafay marxaladaha kala duwana marabadan loo soo dhaadhamiyay in dawladdii uu hoggaaminayay General Maxamed Siyaad Barre la rido waxay ku timid kacdoon dadweyne oo muddo taagnaa ayna horkacayeen jabhadii USC habeenkaas waxaa soo afjarmay sidoo kale kacaankii 22kii Oktoobar 1969kii dalka ka dhashay ee muddo loo sacabtumayay aabow Siyaadna dadku lahaayeen si kastaa ku timaadee waxaa la rumaysan yahay in jabhado badan dalka ay ka dhasheen sanado ka hor inta aan la ridin xukunkii Siyaad oo ay USC ugu horreyso haddaba sidee ayuu madaxtooyada iyo guud ahaan Muqdisho uga baxay jaalasiyaad waxaan weydiiyey su'aashaasi danjire maxamed caalin oo taariikhiyahan ah maalinta uu Muqdisho ka baxayay aruun gowjoob aanu ahaa habeenimadii xarunta filla Soomaaliya ayaa ciidamada uu watay jeneraal Caydiid oo u badnaa dad markii hore kasoo raacay xarumaha tababarada ee Tobruk soo tababartay iyo shacabkii ay madaxtooyada dhinaca boor dheer dhinaca wardhiile ridaha labadii rudada xiga ayay kasoo galeen ay soo jabiyeen maadaama ciidamo adag buu sugan haystay dada jasiiro ayuu maray halkaas uu wadada marka ka galay ilaa iyo wuxuu socday dalku xilligaa nabad buu ahaa ilaa Kismaayo ku tegey marka dagaalka xabashada wuxuu socday muddo 30 cisha ah iyadoo xilligan uu socday dagaalkii ciraaq iyo kuweyt oo adduunka uu sii jeeday xaaladda ciraaq markii iyo waddooyinka kale uu maraya xaaladda sidee ahayd waddooyinka ciidamo maadaama ciidamo culus uu watay oo ciidamada ilaalinaysa watay baabuur four wheel drive uu watay oo xilliga land cruiser uu badnaa oo baabuur oo jeefiya kisiyo nabad uu ku maray ilaa Kismaayo ugu tegey dadkii xilliga xaaladaha uu ahaa wehel waxa ay sheegeen in la isku dayay in madaxweyne Maxamed Siyaad Barre lagu qanciyo inuu talada wareejiyo inta aysan xaaladdu dagaal gaarin waa kan Cabdiraxmaan Roble ula yare oo ka mid ah dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya janaayo 1900 habeenkii intaan saxda dhexda gaarin waxaa magaalada Muqdisho laga saaray ninkii barxa lahaa tariskii muddada dheer waddanka xukumayay Maxamed Siyaad Barre kadib dagaal muddo dheer muran jiray ayaa arrintaasi ku dhacday waxaana dagaalkaas kula jiray shacabkii oo ku kacay ka kacay cadaalad xumo iyo wixii tariskaasi uu waday marka arrinkaas waxay rabin aad iyo aad gudahan dibadda dagaal loogu farxay dagaalka lagu saarana ma ahayn dagaal oo dadku dagaal jacayl ma ugaba ay saarin waddanka lagaga saarin kadib markii muddo dheer odayaashii Soomaaliyeed oo heer walba leh Soomaaliya dhan leh ay muddo 4 maalmood ah baryayeen iyo waxayar modan madaxweyne waddanka uga tegin fowdo iyo maaragtay iyo qalalaase waxaa samaysaa cidku wareejiy talada dalka una ka diiday ayna ku dhinteen rag odayaala oo caana oo ilaa hadda yaqaana uu ka mid yahay Xaashim Muhiriin iyo Muuse Bahor lagu eriday madfac lagu dilayo dalkaas muddadii uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Siyaad waxaa jiray qaradaad la sheego inay ahaayeen kuwo waaweyn sida dagaalkii 77 ee Ethiopia in lagu fududaaday waa kan mar kale danjir caalim qaradaadkii uu galay kuwo anigu aan aaminsanahay waxa ay ahayd dagaalkii 77 markaan arrimaha soo kafala qoodo dagaalkaas oo ahaa dagaalkii Soomaaliya kusoo hogaamiyey xoojin badan oo Soomaaliyeed oo kasoo barakacay deegaanka Soomaaliya Ethiopia qaladaadka kale ee dadka qaar ay ku doodayaan inuu aad ugu gafay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre muddadii uu xilka hayay waxaa ka mid ah tallaabadii uu culimada ku dilay 23kii bishii Janaari 1975kii markii ay dawladdiisu soo saartay in la nasaxay suuratu Nisaa ee Qur'aanka Kariimka culimadaasi ay ka soo horjeesteen hase ahaatee waxaa jira dad kale oo difaaca oo isugu jira Soomaaliya janiib sida wadaadkii masaarida Sheikh Kashka oo xilligaasi sheegay in dawladdii Maxamed Siyaad Barre ay tahay dawlad Islaamiya loona baahan yahay in la taageero xaakim Soomaan Maxamed Siyaad Barre wa Muhammad bari'u minka yawm al-hisab haulaa hum hukkamul muslimin wal yahud bayna zuhurina
وروسيا وامريكا وانجلترا من ورائنا. انت وسن مقدشه كبحين محمد سياد بري ايا لغا هيا هادلكي سي اوو دنبيي ايو كغا هادلي حبدي سوتاي مركاس حبدا دايسا نين لغان او انا اجلي جوجا انا دلكبا جوجا انو ددك مساكينتا كولايا حبد ما سودي واكاسيون كوا تلفوشون خوبل ريساي وحاليا صناي نينك انت حفيزك دولاد غلي ورغدي توراي دريق كودادي حقي وصودا لوكيريا يوسف سيري وقداس يعني معناه الأول الأول واي إنه ما أنت ورا هذا واشلون كيف من هذا الأول سوق هكذا كرتون مكتش وكذا وها أن لا راي وردت كلية وداي عريني كداي حبتي قيل ذي باب كي يقوم وعك فرش كداي دجال كي لقى ساري مقدشو مدحوينا محمد سياد برهيا يسبدل الجوية أنا وحالك اللي دجال ذي كلا يسعودي ويح كدم بيجي أيقوه الرئيس طبعا كي السنة الدولة الآن تلاها markii la gaaray 2017 sano ay kasoo wareegtay kasaaristii Muqdisho ee Siyaad Barre ayaa magaalada Caarta ee Jabuuti la isugu tagay si dowlad Soomaaliyeed markale loo taago ilaa hadda oo 30 sano laga joogo wali lama hayo dowlad hanata guud ahaan talada dalka balse waa laga soo gudbay kumeelgaar iyo xaalada kale oo adka markii uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre baxay ee dowladdi burburtay waxa gabi ahaanba sidoo kale baxay oo aan la si arkin masuuliyiintii kale ee dowladda waxa bilowday burbur baahsan oo qaranimadii ku dhacay waxaa la sheegay inuu socon waayay hadafkii USC oo Muqdisho iyo gobolada kale ay ka bilowdeen Bob loo geysanayo hantidii dawladda ee nooc kasta leh sida hubka iyo xafiisyada dawladda xilligan oo ay 30 sano noqonayso muddo laga joogo waxa wali jirta in lagu kala arati doon yahay sax ahaanshiyaha tilaabadii lagu riday dawladdii kacanka waqtigii diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha galmudug ayaa maanta ku eegayay siyaasiyiinta ugu miisaanka cuslaa ay wali diidan yihiin in ay is diiwaan galiyaan maxamed abdulli tooxo ayaa warkan inoo soo diray sida ku cad jadwal hore ay u soo saareen gudiga doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenka maamulka galmudug ayaa waxa ay maanta balanto ahayd in qodobada musharaxiinta madaxweynaha galmudug la dhageysto 26 ka bishan halka qodobada musharaxiinta madaxweynaha ku xigeenada la dhageysan doono 27 ka bishan balse arintan ayaa u muuqatay inuu dib u dhac ku yimid ilaa iyo hadda ma jiraan musharaxiinta ugu waaweyn ee galmudug oo iska soo diiwaan galiyo gudiga doorashada maadaama walaa xoogan ay ka muujiyeen nidaamka doorashada ay u socoto xubnaha aan wali is diiwaan gelinaya waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Wadawa Kamal Daahir Guutaale Cabdullaahi Faarax Weheli iyo sidoo kale Cabdi Dheere Abraaci hore ay u soo saareen gudiga doorashada iyo qabanqaabada doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku xigeenkiisa ayaa maanta waxa ay ku eegay waqtiga loogu talagalay in musharaxiinta isku soo diiwaan galiyaan waxaana Xuseen mudan in afar ka mid ah musharaxiinta ugu taagan xilka madaxweynaha ay horey shuruudaha ugu xireen inay ka qayb galaan doorashada galmudug maxamed abdulli tooxo idaacad kulmiye dhusamare xiliban yasiin sheekh oo ahlu sunna ku metela baarlamaanka galmudug ayaa gudoomiye gacal ugu baaqay in uu xaliyo khilaafka ka dhex taagan golaha farxaan maxamed xuseen ayaa warkan soo koobaya xiliban yasiin sheekh maxamed oo ka mid ah xilibanada baarlamaanka galmudug isla markaana ahlu sunna ku metela baarlamaankaasi oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada dhusmareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa wuxuu baaq u diray dawladda federaalka Soomaaliya iyo ahlu sunna wal jamaaca isla markaana ugu baaqay inay xaliyaan khilaafka u dhaxeeya labada dhinac si ay u socoto dhismaha maamulka galmudug oo in muddo soo jiitamayay xilibanka waxa uu sheegay inay istaagtay qabanqaabadii doorashada madaxweynaha maamulka galmudug taasina ay keenayso khilaafka u dhaxeeya dawladda iyo ahlu sunna wal jamaaca isagoona baaq u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka galmudug anigoo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka galmudug dhinaca kana yimid dhinaca ahlu sunna wal jamaaca waxaan halkan kasoo gudbinayaa baaq ku saabsan khilaaf nasiib darrada ah ee ka soo cusboonaaday baarlamaanka galmudug dhexdiisa waxa aan codsanayaa in degdeg loo xaliyo khilaafka jira doorashadana lagu qabto waqtigeeda waxaana kula talinayaa dhammaan dhinacyada kala duwan in
لموجيو تنزل إيو تنزل إيو أولو إيغو دان تقود إيقلمد وحا أنكو باقيا إن دك دك لو قبتو دورشو مدحوين او قل مدوك او ايسان قل مدوك انتا كبدا مقون كرين مامولان وحا ان اقنهي ان اي حيريهين كالمدي لوغو تلقلي قل مدوك اينا قل مدوك دنبايسو مامولادا كالي وحا ان او باقيا قدوميه بارلمانك قل مدوك محمد نور قعل ان اقاتو كالين نبادون نمو xilibaan yaasiin sheekh maxamed ayaa waxa uu noqonayaa xilibaankii labaad ee ku matala baarlamaanka maamulka galmudug aalasuna wal jamaaca oo si toos ah ugu baaqay in la dhameeyo khilaafka ka dhaxtaagan baarlamaanka maamulka galmudug waxaana baaqan oo kale hor u diray xilibaan shaaciir sheego oo aalasuna ku matala baarlamaanka maamulka galmudug al shabaab ayaa deegaanka Kamsuuma ku dilay saddex nin oo ay sheegeen in ay ahaayeen askar la shaqeynaysay dawladda federaalka iyo dawladda shisheeye Cali Cilmi Salaad ayaa dhameystiray warkan dagaalamayaasha al shabaab ayaa goob fagaar ah oo ku yaala deegaanka Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku toogteen saddex ruux oo ay sheegeen in ay la shaqeynayeen dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya goobta ay toogashada ka dhacaysay ayaa waxa ku sugnaa qaar ka mid ah shacabka deegaanka Kamsuuma waxaana toogashada lagu fuliyay saddex ruux ka hor inta aysan dhicin toogashada al-shabaab ayaa dadka deegaanka